iyadoo kaliya xilligan ka harsantay maalmo kooban maalinta farxadda weyn huwan ee ciid alfitri oo dhammaanba shacbiga muslimiinta si weyn isugu soo baxaan wadamada kala duwan ay ku nool yihiin caalamka daafihiisa kala duwan isla markaana xilligan gabagabo ku sugan tahay bishii barakaysneed ee rabadaan ayaa waxaa suuqyada hargeysa xilligan laga dareemayaa u diyaargarowga shacbigu ugu agab urursanayaan haddaba sugidda amnigu waa mid ka mid a tiirdhexaadka suuqyada hargeysa waxaana ciid kasta si weyn loo soo daadiyaa ciidamada kala duwan ee booliiska jeneraal cabdilaahi fadal iimaan taliyaha guud ee ciidanka booliiska taliye xigeenka ciidanka booliiska sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ciidanka oo ay hareere socdaan ciidamad kala duwan oo ka tirsan booliiska ayaa caawa lagu arkayay suuqyada kala duwan ee magaalada hargeysa gaar ahaana suuqa bacadlaha ee waaheen waxaana intaa kadib warfidiyaanka sharaxaad ka siiyeen ujeedada ay ku qotanto socdaalkani dhayndhayntaahi annagoo gudaynna xilkii waa isbaadkii naloo igmaday oo ahaa inaanu sugno nabadgelyada guud ee dalka haddana waxaa ogtihiin bishii barakaysteed inay maxaayaday sii dhammaanayso taliyaha ciidanka booliiska iyo taliya xigeenka ciidanka booliiska iyo hoggaanka walaha iyo hoggaanka bilmadka intuba waad arkaysaan waxay u wareegayaan oo kormeer ku samaynayaan sidii loo sugi lahaa nabadgelyada taliya ciidanku ku mahadsan yahay iminkoo keliya maaha taliya ciidanka booliiska had iyo jeer waa caado inuu nabadgelyo sugo dadka jamhuuriyadda soomaaliland sariir guuto cabdullaahi fadal ciidanka bariisku wuxuu ku jiray bisan barakaysan oo gebagabaa muddaba wuxuu ku jiray howlgal aan kala gool ahayn isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastooriga ee loo asaasay wixii faahfaahinna waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha ciidanka bariiska sariir guuto cabdullaahi fadal bismi illahi raxmaan raxiim marka hore waxaan u mahad celinayaa ilaahay ilaaha raxmaanka bishii rabadaaneed barakaysneyd oo aynu ku jirro habeenadii ugu dambeeyey xalan ay 7-20 ahayd nabadqabka inagu soo gaadhsiiyey marka koowaad ilaahay baan aynu tala saarannaa dhammaanteen waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa shacabka reer somalilan ee sharafta leh oo dhammaantood askara waxaana mar labaad iyo mar saddexaad baanoo salaamaya ugu celinayaa waxa fooda aynagu soo haysa ciiddii soofureed ciidanka biliisku waxay ku jiraan heegan buuxa dhammaan gobollada jamhuuriyadda soomaalilan iyagoo adkaynaya amniga ilaahayna tala saaranaya waxaan iminka annagu waxaanu halka saraakiisheeda taliska guud u nimi kormeer sida ciidanka biliiska ee caasimaddu oo fadhiyadooda kala duwani ay waajibaadka qarin ee dastuuriga u filinayaan ay shacabkooda ugu adeegayaan ee ugu shaqaynayaan ayaannu halkan kormeer ugu nimi muddo dheer bay soo socotay dhammaan ciidanka biliiska ee gobollada jamhuuriyadda soomaalilanna iyo shacabka reer soomaaliland dhammaantoodna waxaan leeyahay ilaahay maalinta ciidda nabadqabaha inagu gaadhsiiyo oo faysal maxamed aadam faysal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada hargeysa